mid ka mid ah deegaamada Soomaaliland ayaa waxa ay maanta wad carar ka dhigeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Beelaha garxijis oo sooyaal muuqda ku leh Soomaaliland ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen halgankii iyo dib u xoreyntii loo soo maray dalka. Iyagoo nafiya maalba u soo huray sidii ay Soomaaliland u soo gaari lahayd halka ay maanta joogto. Warbixinteenna waxa aynu ku soo koobi doonaa 30 sanadood ee ugu dambeeyay taariikhda ay ku leeyihiin deegaankani Soomaaliland iyo soo dhaweynta ka dhacday magaalada Hargeysa. Beelaha garxijis oo ah rukun muhiim ah oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ka qayb qaateen dib u xoreyntii iyo nabadgelyada ay maanta Soomaaliland ku naloonayso. 30 sanadood ee ugu dambeeyayna waxa ay qayb ka ahaayeen dib u dhiska iyo horumarinta bagcada tan ka ifaysa geeska Afrika. Siyaasiyiinta, dhalinyarada, aqoonyahanka iyo haweenka ayaanan u kala harin sidii ay Soomaaliland uga muuqan lahayd adduunka intiisa kale. Inkastoo ay jiraan qaybo ka mid ah oo ka leexday tubtii iyo waddadii toosnayd ee ay ku soconayeen deegaankani, balse maanta warbixinteenu waxa ay foolka ku haysaa sooyaalka dahabiga ah ee ay Soomaaliland ku leeyihiin. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa deegaankani ka soo jeedeeyay oo salka iyo qotada u aasay Soomaaliland. Markaasi ka horna waxa uu majaraha u hayay SNM oo soo celisay kala dambeynta xorriyadda iyo nabadgelyada maanta lagu naloonayo. Deegaankani ayaa waxa uu lahaa halgankii Soomaaliland loo soo galay raka sheegan kuwaasi oo magac iyo taariikh u reebay. Waana sababta ay uga noqdeen Soomaaliland rukun muhiim ah oo lagama maarmaan ah hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay horumarkaba. Madaxweyne Tuur ayaana waxa uu lahaa barbilowgii nidaamka dowladnimo ee hana qaaday 30 sanadood ee ugu dambeysay, kaasi oo laga soo bilaabay meel aad u hooseysa iyo waddanka oo waqtigaasi laga soo doojinayay xaalad adag. 30 sanadood ee ugu dambeysayna si togan iyo si tabanba waxa ay saameyn ugu lahaayeen siyaasadda iyo horumarka Soomaaliland qaybihiisa kala duwan. Waxana ay ka mid ahaayeen qori horaadka Soomaaliland ee aan horumarkeeda iyo mustaqbal wanaageeda cidina ka xigsan. Waxa deegaankan ka soo jeeda siyaasiyiin guud ahaan baa geyga Soomaalida saameyn ku leh isbedello miisaan lena ku tallaabsaday. Suldaan Axmed Cismaan cadde gude oo safar waddanka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Soomaaliland. Waxana halkaasi kaga hor yimid shacbiyad aad u fara badan oo deegaamadaasi ka soo jeeda kuwaasi oo suldaanka gacmo furan ku qaabilay. Mustar cadde gude ayaana waxa uu ka mid yahay salaadiyiinta ugu saameynta badan deegaanka uu ka soo jeedo, iyadoo ay halkaasi ka dhigeen wacdaro lama filaan ah oo aan hore loo arag, sida oo kalena waa markii ugu horreysay ee duub dhaqan sidan oo kale loogu soo dhaweeyo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Deegaamada tan oo rukumada ugu muhiimsan ka ah Soomaaliland ayaa waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay mar kale u noqon lahaayeen madaxweynaha Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.